السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبون داو ديالي دل هانتين با كنسو دوادا وركي ستار تي في ويدي كيمانا يا حرونتو تي في كلية هاي مقالة دهر كيسا وركنا دير برعاليك النقضة واحد لسو حسين دوناني قو أحمد داير نوح نصبكا قضو بضادكو داوان دون تارنا واحد كميدا مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي أيام ما أنت كلنا ليا شي قد دي عصبيت اي كوميشن كدور شوين كقرن كسومالي لان ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ka hadlay fal dibiyeed ka dhacay degmada Wajale madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda iyo hawlwadeenada wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa qaabilay ciyaartay ka socotay dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa qaaday olole ay kula dagaalamayaan xayawaanka ay yaha oo fara baas ku haya beeraleyda ku dhaqan gobolka Togdheer warrashan dhanka ayaa caalamka idinka haynana mas-uulkii ugu sareeyay shirkadda diyaaradaha ee Boeing ayaa shaqadii laga eryay dawadayaal intaas waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka rool leh haatan iyo imikana intaynaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa